بسم الله. طيب نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. وحان نفضلنا قوله قراد مختار قراد علي برالي وحادر نوسو قبو قبو شركي مالين لها قلن كوري إلى يدكورون يحي السمادة. وحان ربنا كلمدا هرتكو شركي السمادو قو أمدو دي يقوى كوهشيين وانا نميستين وانا قديين طلبات waxa hawli ku soo korodhay garaad maxamed garaad abshir saalax oo duruufo dalkii uu ka yimid iyo xagga ka soo korodhay darteed aan u fasaxna garaadku insha Allah ta'ala dhaqso u ambabixi marka hadalkayaga waxaan u duubaynaa dad badan ba jira oo xintayada iyo xasaradayada jecel ismada وعدي اسميل اضل الاركو مركيبه وحان جرين لغا سمييو جراتكا وايسكوغن هاي سفر كيسا هوليه مهم كاها انو نلقو انقاتو يو انو باشا وحي لوغا باهن يهي كرادينا ميلو عمبو صوبيقا وانقو هرية ان بابي حيسا يا سفر كيسا يا ظروف تنتمينا مدقا عنتي سكوين وان وحبكا قبان كرين bay ahayd annana waa ku raacnay waana ku taageeray wixii hawla dhimana anagu naga tagay oo wakiil u ah insha Allah taala hawshuna ay ku sii socon doonta marka garaadka sidaas aanu ku fasaxnay hadii meelaha lagu arkay farq lagu dhigino garaad oo maxaad u timiyo maxaad u soo baxday maxaad u soo kicintay aan la oran insha Allah tabaarakta taala garaad maxamedna waa kan ala rasuulillah marka koowaad iyo marka labaad ilaahay baa iska leh mahad oo dhan isu keenkeenay inagoo nabada arintii halkan aan ugu joognay masiiriga ahayd si fiican inoogu soo dhameeyay alxamdulillaahi rabbil caalamiin aniguna waxaan u baxayaa duruuf yar oo ma aragtay la soo diristay waan u tagayaa waxaana iga wakiilay ismada jooga halkan ilaahay subxaanahu wa ta'aala khayr ha siiyo intaas uunba hadalkay ku kooban yahay dadka SSC waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayr ummada soomaaliyeedba taageerada aad u muujiseen deegaankiina iyo shacabka gaar ahaan magaalada Lascaanoodba halka ka sii wada jazaakumullaahu khayran intaas aan ugu soo intaqaan xiray wasalaamu calaykum